kulan haboon daawadayaal is aragtimo qalxiis leh meel kasta ood naga daawanaysaan iyo goob kasta ood ku sugan tihiin oo barnaamijkeenii haweenka oo toddobaadkii baan ku soo qaadano mawduuc gooni ah toddobaadkani waxaanu milicsanay ardayda jaamacadaha barnaamijkana waxaa igu marti ah ikraan maxamed cabdi waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka iyo tv ga istaa aad baan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka iyo tv ga istaa soo dhoweynka bacdi door itelleg bay haweenka ku leeyihiin waxbarashada jaamacadaha berigii hore imanka hadii loo eego bulshadeena ama waxbarashada haweenka waxaan aaminsanahay inay waxbarashada haweenka imanka ka qaadataan jaamacadaha iyo dugsiyada labadaba inay yihiin door aada muhiima waayo imanka hooyad markay ilmaheeda barbaariso inan iyo inanba waagan waxay imanka ku wada daraan labadaba waxbarasho inan iyo inanba way ka baqaadaan waxaan aaminsanahay doorkaay ka cayaaraan imanka waxbarashada heer kastoo ay leeyihiin ama aan kala duwanaadaan ama heer jaamacadeed ahaadaan inay dumarku ay leeyihiin door weyn because of hooyadu inanka iyo inanta marka loo eego waxbarashada waxaan aaminsanahay inantu inay waxbarashada kaga haboontay waayo iyadaa noqonaysa beri hooyadii guriga iyadaa caruurtii soo saaraysa iyada marka waxay muhiim ugu ahaanaysaa hooyada waxbaratay iyo hooyadaan waxba baran difference baa u dhexaynaya marka waxaan aaminsanahay hooyada iyo doorka imanka ka ciyaaraan waxbarashada dumarku inay door aada muhiim yihiin ama door aada balaaran waayadii horeeto marka hablaha iyo inamadu aad bay ugu kala duwanaayeen wax la odhan jiray inamadu waxbarashada ha aadaan oo hablaha guriga ha joogaan dowladii way jirtaayo inkastoo xagamiyada ku hadhay laakiin magaalada way ka baxday oo waxaad arkaysaa in inantii ay howlihii guriga iyo shaqooyinkii daba socdaa sidaa aragtaa horta shaqa inanka ma hanayso waayo markaan guriga joogna waad garanaysaa inan kastaba inanbay la dhalatay family bay yihiin family weyaan marka anu waxaan aaminsanahay shaqada guriga iyo markaa laga imaado waayo markaan imanka dumarnahay dee gurigeenni iyo baxlahaysan inagoo joognaa yacni ma awoodi karna inaan wax kala qabanno marka shaqada dumarka waxaan ogahay inay ka bilaabato guriga waxaanan aaminsanahay inay awood u leeyihiin inay guriga iyo ta waxbarashadaba isku dari karaan waayo qofka hadduu isagu ismusqaamiyo isidhaahdo tan unbaad qaban karaysaa tiun baa ku dhacaysa laakiin hadduu isagu hami fog leeyahay tanna qabo tanna qabo waxaan aaminsanahay inay isku dari karaan wax kastoo ay awoodaan raggana dhaafi karaan ardayda jaamacadaha sanadka ama semesterka koowaad habluhu aad bay ugu badan yihiin sanadada dambena ama ka labaad ama ka saddexaad way ka baxaan way ka yaraadaan marka horena tira ahaa way ka badan yihiin sanadka semesterka u horeeya inamada maxaa sababi baas leed waxaa sababi karaa in horta ay ku yimaadaan duruuf guri ahaan laba inay ku timaado duruuf shaksiyanoo iyada shaksiyankeedii de problemuna soo darso ta ugu muhiimsana dumar ka reebi kartaa in waxbarashana waxaan aaminsana inay guur ka tahay inantii markay guursato laga yaabaa dantii gurigeeda iyo inantii waxbarasho islahaan weydo laba inay howlihii guriga iyo tii waxbarashada ay isku qaban kari waayaan si ay u ogeyna ay gaabsi ku sameeyaan gaabkii waxbarasho kasoo inankii ilaa uu heer ka gaaro uu isdhahdo adigu waa inaad waxbarataa waa inaad yani guri dhisataa waa inaad gabadh lacag u ururi kartaa guurku ma hamiyo mid iyo laba dee ka weecda maa sheegin laakiin inantii iyadu dee guri iyo xilma saarna ood soromayso reerbaad beelinaysaa iyo lacag iyo caruur baa ku sugaysaa markaa markay nolosheedii iyadu waxbarashadii wadaa nolol kalena gasho ama ay sheeka bilowdo ay xagga ka bilowdo nolol labaad waxay imanaysaa dee inay yani qaarkood gaab ku dhacaan qaarkoodna waxaan aaminsanay inay hamigooda ka rumeeyaan ay sii watan iyago ubadmaday waxbarashada adigu fikr ahaan sideed aaminsan tahay inantu markay waxbarashadeedii shaqadii guriga iyo markay guri samaysato ma inay hore usii socoto hadafkeedii ka dhabayso mise inay shaqadeedii howlmaameedkeeda kusoo koomo guriga ay hadda dhisatay iyo guurka inantu markay sida inankay fikir leedahay markay inantii damacdo inay waxbarato ay heerkii waxbarasho bilowdo hooyadu ma xumaa oo qof kastaba ubad inuu dhalo hooyo noqdo uu jecelyahay ama way haboontoo diinteena way ku xusan tahay laakiin qof kasta hiigsigu leeyahay iyo himilada ay doonaysa marka hore inay ka midhadhaliso waxaan aaminsanahay anigu ama fikirkayga ahaanaya inay hooyadu sii wadan karto xilli kastay da-da ka gaadho intay nooshahay yacni ilaa ay goolkeeda ma hadafkay lahayd ay gaadhayso looyarnimadaad barata hadda adigu jaamacadda waayadii hore tira ahaan
mid iyo laba lagu arki jiray hablaha oo trachoma bay hayeen waayadana sidii way dhaantaa maxaa sababay waxay ka mid yihiin shaqooyinka la yiraahdo habluhu ma qaban kartaa iyada iyo injineernimada iyo howlo kale aragti ahaan say kula tahay waxaan odhan karaa anigu waxa hoos u ridi jiray ama yacni haddaan eego kuliyadda sharciga bulshadeena ama dadkeena waxay ka aaminsanayeen kuliyadan fiicnayn kuliyaddii waxay ku xidhan tahay badanaa oral bay ku xidhan tahay in dadkeeni baa odhanaya dhaqan maxaad barataa waxay odhanayaan sharciga maxaad ku fashibay ka odhanayaan yacni anigu waxaan aaminsanahay dadkeenii hore wacyigelin iyo awareness ku yaraa darteed inay kuliyadda uga hadhi jireen kuliyaddii markay dadkeenii ay tushiis ku furaan ay yidhaahdaan kuliyaddaasi saa uma fiicna saasan ka aaminsanaysaa weeyaan maxaad ku dooratay maxaad ku falaysaa ayaan filayaa inay dadkiinii hore ay niyad jab ku noqon jirtay dan ay ka dib dhici jireen inay kuliyadda galaan laakiin waxaan aaminsanahay dal kasto ama caalam ha noqdo inay dastuur iyo order ay leeyihiin waayo dal aanu sharci ka jirinna dal iyo bulsho dhaqanta inaanay ahayn ayaan aaminsanahay marka kuliyadda sharciga waxaan aaminsanahay fakal kasta oo ka baxa jaamacad kasta oo dalka ku taalla inay tahay inuu sharciguna soo hoosgelayo maanta caafimaadka haddii loo baahdo qof qaliin saxiixi baa la odhanaya markaa muxuu soo gelayaa sharcigii buu soo gelayaa marka sharcigu waa waxa ugu muhiimsan ee qofku inuu barto ay tahay ma jira adigu waxyaaba aad si gaara u xiisayso ikraan ahaan anigu waxba inaan wax akhristo badana aan yani wax ogaado wax badan waan jeclahay ama waxiisaya maxay tahay rajadaada mustaqbal ee aada filayso amaad rajaynayso inaan hadafkaan nolosha ka leeyahay ama taxanaha nolosha caqabad kastoo timaada inaanan u joojin aan ka midho dhaliyo hadafka igu jira heer waxbarasho mid labaad iyo wixii aan awoodi karaba inaanay ka maqnaan inaan hooyo noqdo oo ay ahaanaysa de muhiimadda ta ugu muhiimsan ee hadhowna ku raaxaysa ama aan ku anfaxaysa marka oon jecelayna rajadeeda intii aan ilaahay igu talagalay in ka midho dhaliyo inta badan habluhu waxay ku joojiyaan jaamacadda heerka koowaad oo kuwa kale ma sii wadaan aragtahan sidaa aaminsantahdo ma odhan karno waxaa compulsory ama waa la qaban karaa laakiin waxaan aaminsanahay mar imika haddii kuu suurto geli weydo heerka koowaad ama aada nolol kale intaad ku bilowdo aad markaad isku eegto aada isku wadi kari weydo inay waqtigu badan yahay aad yacni markastoo ay janis kusoo helo haddii aad jeceshahay waxbarashada ama aada jeceshahay qof hadafkiisa meel yaalo inuu markasta sii wadi karo ama wadi karo imika shaqaalahooga ardayda jaamacada oo kale sanad kasta arday baa ka baxda ee sanadadii horena arday kahore kasii baxaysa jirta shaqa la-aan habluuna kale waa ka qayb sanad kasta arday aada tiro badan baa ka baxda shaqana ma taalaa la dhahaa adiga aragti ahaan say kula tahay horta shaqa la-aan waa laga cawdaa dhalinyaro waxaanan aaminsanahay dalkeeni hadduu yahay dal kobcaya ama dal walida u socdo broceskii ama dhismihii si uu gaaro dalalka caalamka dhalinyarnadeenina inaanay ku joogsamin uun yani shaqa la-aan baa jirta oo qofkii aan ka doonayna qofkii na geli waayo waayo marka nimaka aniga uu lacag igu baxday uu dadaal igu baxay aan wax soo bartay waxaan jecelahay inaan wixii ka midho dhaliyo ama midhaheedii ama waalidhayga anfacsado ama anuga anfacsada ama u badan dhalay inaan ka midho dhaliyo marka taa markay tahay shaqa la-aan dalka aw intan fokaska saara kama eegayo waxaan aaminsanahay dhalinyar soo hatay fikir dhaliyaan ay fikir keenaan inay shaqo abuuran karaan ay iyagu hadhow ka noqon karaan xaggii madax iyagii loo soo shaqo doonan karo sidoo kale walaalayaashoodii kala baxay jaamacadaha shaqa la-aantu sidooda haysana ay shaqaalaysiin karaan marka dhalinyarada waxaan leeyahay yacni shaqa weynin iyo dadki iyo dowladiibana siin wadi kariya inay ku koobnaadaan maahe waa inay iyagu horta fikir iyo shaqo abuur keenaan waayo xirfadii bay haystaan fariintaada u dambeysa aad u gudbinayso waxaan gudbinayaa in aanaynu horta rajadeena aanayna rajo dhigin dhalin kastoo wax baranaysaana waxay jeceshay inay hadaf iyo gool leedahay ama ay gaadho qof kastana maaha inuu kalsooni darro oo isku rido waayo noloshu waa laga yahay inay carqalado badan kaasoo wajahayaan marka waad ka gudbaysaa dad ilaahay tala saarato ta ilaahayna inaan la ilaawini cibaadadiisa waayo taasunbaa ifyaa qarabayna raacaysa waxaan leeyahay shaqo dhinacay walbay haato iyo rajo kasta aan layna weyn helinaa aad u umaadsan tahay kaaga mahadcelina waqtigaaga qaligaadna siisay
daawadayaal intaas waxay noogu dhamaaday barnaamijkeena haweenka oo todobaadkan ay marti igu ahayd igraan maxamed cabdi oo aan todobaadkan milicsanay ardayda jaamacadaha waxay idinla socodsiinaysay anigoo lila adun faaraxa kamaradaasi daawaday waxay noo hagayay ognaan la-aanteen hawada isku aragneen mubaarig soomaale farsamadu waa isla mubaarig dhammaanta iyo isku duuban waxaanu dhammaantiin idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabaadgelyo.